meel kale intaan la tegin cidkana waa la eedaynin. Dadkii wuxuu soo bartay magaalooyinka u galay ayaa ragaadiyey oo halkaa dhigay. waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub mr cabdifataax maxamed jaamac. waxaan leedahay haddii aan las berber taagin oo aan lala shaqaynin waxaa la yaala waxay noo soconaya ma jirto. baahiyaha aasaasiga ah ee xaraf ka dhimanayso waxa weeyaan kow meel loo soo maraba. maanta haddii aan gurmad la samayn lahaa qof haduu waxaan u sadaya sidaa soo eegad soonad meesha ed mar lahayd adeshid maaha waddooyinkii baanu ka dhimanay. kow halbowlaha keliya in lanoo helo waa 5 kilometer xaraf inta u jirta Hargeysa. wadda yaroo jirshiga ka dhisan ama Hargeysa ka dhex dhisan in leeg ayay xarafyo qaadanaysaa inta u dhaxaysa. dadku waa isku tashado wixii ay hayaan badkaa soo dhigaan gacmo madhanna cid waxba inagu qaban mayso runta haddaa doonisaa. waxaanaan haystaa waxay la qababa wax lagu qabtaa waar aynu iska goyno. waxa kaloo nagii sheegay labada wado haddii la sameeyo taaminka xarafalkaa ka soo gasha iyo taa kalu ka soo dhaadhacda waa udubdhexaadka keliya ee deegaanka. waxaan se ku hadlayaa magaca golaha deegaanka caasimada Hargeysa oo aan dhibaatood halkan ku matalayna maanta. xaraf runtii waa deegaan qadiimiya muddo dheer jirista laga sheekeeyeyba intaan loola dhukul aanu maqlaynay ama arkaynay. xaraf runtii waxyaabaha anigu aan odhan karo way dib ugu dhacday waxa weeye Hargeysa ka mid noqotay oo caasimaday ka mid noqotay. marka ninkii xaraf guri ka dhisan lahaa Hargeysa ka dhisanaya, ninkii wax ka qabsan lahaa Hargeysa ka qabsanaya. marka sidaas sababtaasaa keentay waxaase iminka ilaahay mahadiya xaraf bugishkaasna way noo dhammaan doonaa biidnillaahi kariim. xaraf waxay noqonaysaa xaafad magaalada Hargeysa. Hargeysa waxa la yeelanaysaa Hargeysa waxa qabtana way qabaysaa biidnillaahi kariim. naguna kula degaan ahaan arrintaa ku shaqaynayna. maanta xafladeenna aan isugu nimeen joogno yacnii guddoomiyaha cusub guryadiisa cabdifataax maxamed jaamac. waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay xilka ku asturo, ilaahayna xilka u fududeeyo. waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu noqdo inaad la shaqaysaan, garabba u noqotaan, wax la qabataan. xaraf marka laleeyahay horta xaraf wuxuu baaxad uu leeyahay waa intuu biyo u yahay horta xaraf. marka baaxad laleeyahay deegaan ahaanna hilaadahan odayga odayaasha maanta tegay ee aan iskii joogin adduunkii ka tegay hilaadaha ii tilmaameen 1843 ayaa deegaankan xaraf la degay. waa degitaankii, waa hilaadihii la ii tilmaamay aan kusubkan ka haya ah ceel baanu ahaa. maanta joogitaankan joogo qoysaska degan waxaa lagu qiyaasaa qoys ahaan 2300 qoys. gudoomiyere carafnaaba halkan weyshaan lagay ku hayaan aadna way kuusoo dhaweynayaan xildhibaanada dowladda. inteeda kale aad baan uwada salaamayaa rag iyo dumare xarfoon salaamayaa. maasha allah aad waxaanu salaamayaa guddoomiyihii hore xaraf mujaahid axmed yuusuf xuseen aad baanu salaamayaa. inuu imaado waan jeclaa balse laakiin wa naga maqay wax laga yaaba cudurdaatay isagana waad maadsan tabadan waxqabadkii aad xarafkii u geysatay. dacarfa aad iyo aad bay kugu mahadnaqayaan. odagii xarafna waa tahay waxqabad kale insha allah dee adigun baa ka odaya wixii tale iyo wixii tusaalaabaada lagu iman insha allah. aad iyo aad umahadsan tihiin inaynu wixiinu soo dhex samayn nagaalay naga rabaa cidina waxba inoo keeni mayso. muhiimadda kuwaad waxaynu saaraynaa waxqabadkeenna iskuul iyo msesba waynu leenahay waa wadada horumar wada ka horreeya ma jiro. magaalada gabiladsoo gaadhayn aan laabada soo gaadhin kor baa laga wareegi jiray kalabayd marka siday noqotay waa aragtaa inay magaalo noqotay. waxa weeye xaraf haddaynu wadada u samaysano dee magaalada intaynu isaga soo baxayn halkaan iska harsanayn maanti. marka gobolka koowaad aynu ka duulaynaa dagaal xaraf oo isku tashada waxaa haysaan isu keena wadada aan samaysano tii sheekh cumar imika wata halkaa maraysa waxaynu ugu soo qaybayaa oo wax yareen xaggan usoo leexsanaynaa. intaana ku dadaali karaa anigu gobol ahaan cidda aanu qaylin karo iyo hay-adii cidda aanu qaylin karo waanu qaylinayaa. golaheennii deegaanku inaga jooga Hargeysa waxay kusoo daraysa way kusoo daraysaa markaynu wadadaas samaysano waxbana nu fudaanaya
هذا البسس كي قدرت إنه جو سوق هذا شرينا وإذا بتلي فيها يبنينا بيرا إنه جو رابيا أنت يا قلب أنا جسنا إمرتشن سيم بس كأي تك تقول ديك شو سيم هذا قلب أنا سنة وأنا كوك يعني إن شاء الله واحد سوق عمرة على هذا الكلام مدرينا كارير نجي خذي ما كنت لك يا المجال المجال يروح هذا الفرصة قادمة.